هلو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن دلنا وداغيا حقي قدن بيي يحقها الرسمي قبرد ساكا قبرد الدشي تدك ساكا قبرد الدلي ومركا قبرد الدلي أنا أقولك دقين ويسوغو تاقين قبرد الرقية تمر بيات الدلي إنا تسيي في ريوغا مركا قدن بيسو قبرد الدلي أقولك قشي لالها عبتي يا فضيحتي ما تنيروبي كبعضي وركادي ودميستران يعني دين هيا ايه سودة واحدة محان رباينا ايدي الشيخو قبضا حقيقة دا كوات او كوبان وحان اسمق على ايه الكود داد ايه الوا او adi sugudow labada gabdhood labadooduba waa ogaadeen labada gabdhood labadooduba waxay ka dhasheen beesha ogaadeen gabadha la dilay markii hore magaceeda ma aqoon waxa la yiraahdaa Najmo waxay u dhalatay ogaadeen beesha Maqabul yaa u dhalatay Maqabul waa Makaahil Reesaad Ibrahim yaa la fakalo ka dhashay ayaa Maqabul Kenya looga yaqaanaa Maqabul مقابل لا يراد لا شد هذا نوع مقابل قبضة كله يا قبضة قبضة دتك قبضة أفرق في بعض الشيء دتك قبضة يسوع تجاهيا قبضة نورته مقابل إلا دلائل نجمة هو يدات وراء عبد الله وراء دلا وقبضة قبضة نو يدو ومقابل هو يدنا وراء عبد الله وارر دلال او ري عبد الله ري عبدي ايي ويين ان غبده وحديليسا وا اوغادين غبده ددكه وحديليا غبده وحديلي غبدان ان غبدان ايان دلت ولالكد با كجيره وانا لخري احمد رشيد ويلكي لدي جيري او مقابل او غبده لدلي اي اسكو ريرين ايا خري ayaan dhaladna waa la raadinayaa oo way dhumanaysaa gurigoodii waa la tagay way ka carartay gurigeedina waa la tagay way ka carartay waa dadka gabadha sidan u dilay gabadha saaka markuu waagu bariyay ayay gabadhu xadii ayay horta sheekadani siday u bilaabatay iyo arrintani meeshay ka socoto ayaan rabaa inaan idin fahamsiiyo waan agtah ayaan dhalad wanaagta gabadha dagaalaya bartamaha dalka Kenya wanaagta gabadha sida aan ka olol isuk salaama wanaagta gabadha Nairobi waa ka tagi sheekadan hadaba halkay ka soo bilaabatay baan ku sheegaya gabadhan Najmo Ethiopia ay ka timid familygoodina Ethiopia u jira Ethiopia ay ka timid oo Nairobi bay timid qoliyo reeabtigeeda oo ree Cabdillaah iyadoo la joogto ayay gabadha waxay ma jirtay suuqa dadka suuqa jooga ayay isbartay waayo gabadhu shaqo ayay raadsanaysay iyo inay Nairobi ay nolol ka samaysato Najmo waa gabadh aad u kartay badan sida dadka yaqaanaa igu sheegay aad u karti badan aad u firfircoon ayadoo reeri reeabtigeed nala joogta suuqana gabdhaha u timaada oo gabdhaha maqaxya wax gashita gabdhaha wax gata suuqii inay barata rabto ayaa Najmadan middan ayaan dhalata ayaa ku tiri walaalay dad eelana waynu nahay madama tan hooyadeed ree Cabdilla taytan gabadha Najmo dad ehelaynu nahay walaalay dukaankayga iigad mushaar ka fiican mushaar fiican maa ku siinaya 300 wax saasay siinaysay markii hore waxaa la yiri wax yar bay ugu bilowday markii aragtay dukaan inay ku filan tahay $300 ayay uga dhigtay ayaan hooyadeed iyo aabeed Nairobi bay joogaan sagaal nin bay la dhalatay hooyadeed waa joogtaa
aabeedna waa jooga. Gabadhanna reerkoodii Itoobiya jira ayaan nin ogaadeene ayay wiil u dhashay. Ninka ogaadeen oo qaba ay wiilka u dhashay ayay wiil habargidar oo hadda qabo ay guriga keenaysay sanaysay oo ay wada socdeen. Dumarkan waa saaxiib, waa la isku shubshubtaa, waa fara badan ayay deesir kala hayaan. Gabadhan la leeyahay ayaan dhalad kolayba snapchatka wixii ka daawada waa la arkay. Bambaaso meelaheedaas meelaheedaasay iska tagtaa. Dukaanka waxaa gadaya uga shaqaynayay gabadhan. Ayaan dhaladka waxay leedahay karaamiyo iyo waxyaaba dadkiibay baratay laysku qas najmo karaamiyada iyo sida wax loo subsado iyo dee ganacsigii markay cabaar u shaqaynaysay ganacsiga bay barato. Intay u shaqaynaysay dukaanka way ku filnaatay. Faa'iidaa ka soo gashay ayaan dukaanka. Najmo mushaarkeeda way aruursanaysa. Waa qof xalaal cune oona karti badan. Mushaarkeedii waxay reerkooda u dirta mooye, hooyadeed u dirta mooye, inta kale aruursatay imaaraadka. Waxay bilowday horta baatiyo. I don't know, habeenka Nairobi baatiyo dumar wareejiya oo habeenka baatiyo warwareejiyo dadka ka gadaa jiraan. Najmo habeenka baatiyadii bay wareejinaysay dukaankana maalinta bay uga shaqaynaysay. Mushaarkii waxba isku aruursatay. Imaaraadka dad kale xiratay karaam ay iyadu leedahay oo Najma magaceedu ugu qoran yahay ayay soo saaratay. Islaantana dukaankeeda way u gadaa, wuu u camiran yahay, bil walba faa'iidada mushaarkeeda faa'iido labanlaabay uga soo saartaa. Ay Najmo karaamkeedii bay soo saaratay. Najmo karaamkii markay soo saaratay kuwa ree Cabdille oy ayaanta wax isku yihiin ayaa ku yiri qaraabo yihiin baa ku yiri nahooy hoogto intaad meelaha wareegaysanaysid naagtii inay kugu ilbaxday oo inay adiga sare kaaga baxda rabto oy ku garab istaagto oy karaam soo samaysatay naa war maad ka haysa. Maya warka maayo naa naagti way kugu ilbaxdayo markaad shaqa bartay ayay karaam soo saaratay ooba waxay rabtaa inay adiga kaa sara marto. Ayaantii ordaysa ayaa Najmo u timid. Waxay tiri Najmoy karaam baad soo saarataa la yiri karaam baad soo saarata. Waxay ku tiri walaalhaa aniga dukaan baad itiri iigad waan kuu gada. Faa'iidana way kaaga soo baxdaa. Mushaarkaad isiiso ayaan aruursaday kareen baana kusoo saartay magacaygu igu qoran yahay. Adiga walaalagu way ku dhan yihiin, walaal waxba kama qaadan, kuma aan xumayn, dee walaal macaanay qof dumaraan oo inaan aniguba wax kordhisto lacagtaydii mushaarada siinaysay ayaan wax ku kordhisto. Horta dagaalka bartaasu ka bilowday. Ayaan hooyadeed bay u tagtay iyo nimankii la dhashay. Ayaan horta intii Najmo laysla socday mid walaalkeed oo ka gabadha maanta dilayo Axmed Rashiid Xiray oo laga roona oon caqli badnayn ayaa lagu qalqaaliyey Najmo inay guursato. Najmo waa gabadhaadu karti badan, aad u dadaal badan oo boqol lagala baxay. Shoo waxay sidaan gabadha kartida badan laga roonaan ku fariisiya ha dhaqdo naaga u noqote. Habarta dhashay ayaan iyo habarta ayaan dhashay waxayba tiriba naagta kartida badan ku fariisi nin kan laga rooniga u guuri oo ku fariisi oo waa lagu qalqaali. Sheeka barta uga bilaabatay. Najmo ayaan hooyadood bay ku noqotay waxay tiri yar dhaagii la saaxiibadaha ogow naagti karaan bay soo saartay naaya naagta dukaanka ka cayri mid la yiraahdo heblaaya buuro oo hadda dadka dilaya gabadha ka mid ah oo la yiraahdo xamdi buuro mid la yiraahdo oo dadka gabadha ka dilaya mid ah ayay dukaankii kaasato kuwii daba ordayeen. Islaam markiiba gabadha la yiraahdo dadkii suuqii alaabta keenayana way baratay dukaan. Islaam markiiba dukaan baa banaanaaday. Najmo dukaan bay kiraysatay. Dukaanka Najmo iyo dukaanka maxay tahay naagta la yiraahdo ayaan dhalad
waxa u dhaxeeya dukaanka gabar la yiraahdo saare UK umba u dhaxeeya dukaanku dhagan baa banaanaaday way kiraysatay dukaan bay furatay dukaanka maanta lagu dhex dilayo ayay furatay habartii dhashay habartii ayaan dhashay ayaan wajiga u bedeshay shaqadina way ka cayrisay ma ka cayrisay najmo ayaa najmo ayaan iyo walaalkeedii laga harka ah iyo gidigood way ka dhaxbaxay ayaan dukaan markay najmo dukaankii furatay walaaleed oo rag ah aybay sagaalkiiba gabadha ula soo fariisteen media snapchatka iyo melwab oo ayuu soo diraa iyo doqonkii laga roonaha kan wey kaas wey saas wey labada gabdhood waa laba gabdhoodo ogaadeene arrinkii macalin axmed rashiidka hadda xirayo iyo ogaadeenoo dhan buu gaaray ayadina masayr kabahayii dhaqay jirta waa siday maanta lahayd haddaana nairobi kaa cayrin haddaana xaqiiqadu waxay tahay naag maqaabul eh iyo naag maxamed subeere kama cayri karto kama cayri karto nairobi mana kaga awood badan nairobi axmed rashiid iyo cabdi inay afaybaa xukuma labaduna maxay ay tahay labadoodana waa makaahil waa maxay ay tahay waa maqaabul kama cayri karto ogaadeen iyo maxamed subeere iyo maqaabulna maqaabul baa deegaan uga badan meesha la yiraahdo kenya waa labada ogsoonya marka waa dhacul yaroo dharagtay de waa naag dharagtay oon weligeed dib arkinoo habarteed iyo walaaleed iyo aabaheed garab taaga ihiin shoo waxay istiray gabadhan yaraa maskiinta ah say nolol ku gaartay say naagtii shalay dukaanka kuu gadaysa dukaankaaga ag furta bal adi xaasidnimadaas fiiri habarta ayaan dhashay ayaan dulmiga dhinac bay kaga jirtaa nimanka la dhashayna dhinac bay gabadha ka cayayeen oo ka aflagaadeyni ogow gabadhan reabti bay reerkan ayaan gabadhan najmo reabti bay u yihiin reabtinimo xataa laguma dayn oldow laba lafood ay kala yihiin oo reer dalalka ma raaxan maan reer dalalka reer cabdile iyo reer warfa qoladanna ay reer warfa yihiin gabadha reabtigeedna ay yihiin adi warkii waxaa maqlay maqaabulki oo axmed rashiid ku jiro gabdhihii waa laysugu yahay arrinkan sanad buu socdaa waxaa lagu yiri naa gabar yaadna dukaankaagi waa kuu dhisanya gabadhanna dukaankeeday furat wax isaga keeni xidhan ma jirto gabadhan waa loo yeeray nimankanow gabadhan ma caayi kartaa hooyadaana ma caayi karto gabadhanina gabadha dukaan bay ka ag furatay wayna furan kartaa way ganacsan kartaa waxba kamay xadin waxba kamay qaadin lacagteedi bay aruursatay oo wax ku qabsatay daqof maxaad horumar u gaartay laguma maagi karo ayaan waxa qalbigeeda ka daadegina oo masayr madaxa eber ka dhigay say gabadhan dukaan kaaga ag furato kabaad ii dhaqaysay kanaad ii yeelaysay kanaad ii yeelaysay ashalaad anaad shaqaalo ii ahay anaad kabaha ii dhaqaysay anaad kabaha ii siday markay ku tiri naagta la yiraahdo ayaa nalad najma waxay ku tiri adoo nin ku qabo oo ninkaad wiilka u dhashay ninkaagii ku qabo yaad kanna guriga ku haysatay ani adi waan isogna intibay ka qaracantay maxay isti naagtan sartaadoo dhan bay haysaan waxaad samaynaysoo dhan baad ogtahay warkaagibay sugnaaseed saasay ku tiri hadalka ay ka gubatay markay cayday bil koor oo cayday bay ku tiri nahoy adoo nin ku qabo yaad ninkan hadda ku qabo guriga kuu jooga hal sano labadaada aroos hal sana u dhaxayso kanoo ku qabaad kana shukaasanaysood guriga keensanaysood guriga ku haysat najaasaa tahay xalaalba martid ayaan iyo hooyadeed iyo nimankii la dhashay intaasay ka xaraaqeen afkay furteen waaba inay gabadha la dilo bil koor iyay isku fadhiisteen maqaabul iyo qoladan maxamed saboor gabadhani ka dhalatay gabadhana reabtigawa isku fadhiisteen naag walba ha ganacsato ha laysdaayo ayaa laysku oga ayaan dhalad hooyadeed iyo nimanka la dhashay waxay go-aan ku gaareen naagtan waa inaan dil fadeexadee qaawi nairobi ka saar nairobi waa inaad karta nairobi kukuuyaa iskale ma iyagaale ma iyagaa uga aabaroon ma iyagaa ka xiga ma iyagaa uga abood badan axmed rashiid baa nairobi ku kaadta waana nin maqaabule ma garat caawaba jeel buu ku guray laga roonihii gabadha wax ka dilay
saakaba tan alleed alle heshiiskiibaa la qaatay mid gabadhan la dili doonee najma intay dagaal warka ma hayso waad aragteena surwaal ma qabto intay dukaankeedii iska timid ayay snapchat intay iska soo dirtay tiri asxaabtayda dukaankii waan furay ku soo dhowaad ilaa intaasay sugayeen 10 minit dukaanku markuu furnaa ayaan dhalat walaalkeedii laga roonaayo gabadha shukaansan jirayo ay jiroy diiday midda la yiraahdo saara buuro maxaa la yiraahdaa xamdi buuro oo ayada hadda kabaha u qaada dukaanka u gada iyo mid kaleete waad arkaysin fidiyoga mid aduubaysa way dileen gabadha intii dukaankii kastamarsi unoo soo gelin gabadhii dukaankii furtay inta loogu soo galay oo dukaankii hoos laga xirtay ayaa gabadhii 4 toodba dileen markay dileen oo ninku feer la dhacay uu meel walba ka madoobeeyey kuu xumaayay naxdee urayay gabadhu diiday ayaa gabadhii markay dhul dhacday oo feer gabadhii lagu wareeriyey 4 toodba dileen ayaa la yiri ku fariiso markaasaa fidiyoga laga tuuray markaas ayaa fiidiyowga laga tuur haddee waxa weeyaan kibirkii iyo beenbeentii iyo dharagtii waxaa wax ka og dagaalkanoo tira naagta nairobi ka sar hooyadeed hooyadeed baa kowka ayaan dhayman hooyadeed baa kowka nimanka 9 oo la dhashay baa kowka oo maalinba mid gaba dhacay gidigood 9 nin iyo odayga dhalaybo axmed rashiid baa ku filan ma garad dadna waa la iskarani subaxa saaka caawo axmed rashiid buu ordee laga rooriyay gabadha intuu meel walba ka raadiyay asoo meel ku dhuumani buu ka soo qabtay oo guriga hooyadii siyaabihiisa la tagay asoo dhuumani musqul buu isku xiray albaabkaa lagu jabiyey jaal buu xaawo jiifaa jaal baa lagu cayuuqay kuwii kalena way kala carareen ee naagtii xumaydna gurigeedii waa la tegay oo gabadha dishay oo gabadha soo kaxaysatay waxan iyadina jaal axmed rashiid waxaan ka codsanay hooyadeed iyo 9 nin iyo aabeed iyo reerkaasoo dhajaalan lagu xasiq waa reer harasaa waxaa kaloo la ii sheegay naagta la yiraahdo ayaan hooyadeed inay wejiga ka diirato say gabadha maanta ula dagaalaysay inay haru tahay caasi waalidayn caasi waalidayn habartu waa ka baqaysaabaa la yiri waxay tiraahdo maya ma dhihi karto maya ma dhihi kartaa la yiri habartu way ka baqaysa caasi waalideen hooyadeed ku booda oo wajiga ka diirata inay taal sheeg warqaybta labaad waa idinla socodsiinayaa warkii waraanaa idiin hayeen nairobi laga soo wacay wixii jiroo dhan arrinka dadkii galay baa ii sheegay